xukuumadda Soomaaliland ee hadda tarada haysa waxay waqti go'aanka ku gashay inay dardar gelinayso wax soo saarka beeraha ee dalka. Hadaba wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland Axmed Muumin Said iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi waxay muddooyinkii u dambeeyay kulamo gooni gooni ah la qaadanayeen sidii dardar loogu gelin lahaa hawlaha wax soo saarka dalka beeraha mas'uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee wadanka. Hadaba wasiirka wasaaradda beeraha iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa waxay maanta la kulmeen mas'uuliyiinta ugu sareysa hay'adda FAO. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland ayaa saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Markii uu shirkaasi soo dhamaaday, waxa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiinta madaxa ugu sareysa hay'adda FAO, waxaana gabagabadii wasaaradda horumarinta beeraha ay guddoonsiiyeen gaadhi ka shaqeyn doona sidii loo gaarsiin lahaa beeraleyda kala duwan ee dalka siidhka beeraha. Waxaana ka warbixiyay madaxa hay'addaasi FAO, waxaanu yidhi: Glad to deliver to your ministry this sign of the respect of FAO for the excellent work that your ministry is doing in the protection and improvement of Haysaguna ugu dambeeytii ka mahadceliyay wasiirka horumarinta beeraha ee Soomaaliland Axmed Muumin Said oo uga mahadceliyay madaxda iyo mas'uuliyiinta hay'adda FAO gaadhigani ay ugu deeqeen sidii siidhka loo gaarsiin lahaa beeraleyda kala duwan ee wadanka. Axmed Muumin Said oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, runtii aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda ugu sarreysa FAO. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kala wareego hal baabuur oo ka ii garab taagana oo u adeegi doona beeraleyda qaranka Soomaaliland oo ku shaqeyn doono. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan ka guddoomay, aniguna waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad aan ugu tala galay, maadaama hay-adda FAO ay tahay hay-adda inta badan nala soo shaqeysay. Runtii waan ugu tala galay in aan guddoonsiiyo. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Telefishinka Caalamiga Star, Hargeysa.